ismanqal iyo daawasho wanaagsan meel walba joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada xiisaha badan ee daawan doontaana waxa kamida gudoomiye degme oo ka badbaaday qarax iyo xarunta gobolka Banaadir oo ka sheekay qaabka ay wax u dhaceen macallin Maxamuud ka ahlu sunna iyo qeyro oo isku dhacay ee ciidamada ahlu sunna oo talaabo qaaday war cusub oo ka soo kordhay xaaladda gudoomiyiriiso oo wali isbitaal ku jira madaxweynaha Puntland oo fasiraad cajiiba ka bixiyay qarax iyo xarunta gobolka Banaadir dagaal culus oo qarxay iyo ciidamada Korneel Caaro oo weerar culus ku qaaday Somaliland musharaxiinta Jubbaland oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah al-shabaab oo toogtay nin ay sheegeen inuu sixiroolo ahaa iyo saraakiil komandoos ah oo la keenay magaalada Muqdisho intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon iminkana u diyaar garooba warkii oo intaasi ka faahfaahsan gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa ka hadlay qaraxii arbacadii la soo dhaafay ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa sheegay in mar qura uu ku soo baraarugay iyada oo dhulka uu dad badan ay wada jiifaan isla markaana meesha ay noqotay dhaawac dhimasho iyo burbur sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu aad ugu mureegeysan yahay saaxiibadii ku dhintay weerarkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay alla ayaa mahad iskale oo iga badbaadiyay qaraxii al-shabaab ah ay nala beegsatay waxaan wili la murugeysanahay asxaabteedii qaaliga ahaa ay wax yar ka hor aan wada faraxsaneen daqiiqadaha kadibna aan ku soo baraarugnay annaga oo dhulka wada jiifna meesha dhanna ay noqotay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur ayuu yiri gudoomiyaha wali qalbigayga way ka bixiladahay wixii meesha ka dhacay asxaabtii meesha nooga shahiiday Allah u naxariisto inta dhaawacana ay ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta kale caalada caafimaad degdeg ah siya ayuu yiri gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir dhanka kale waxa uu ka warbixiyay xaaladiisa caafimaad iyo sida ay wax u gaareen waxa uu sheegay in uu gaaray jab kalxanta ah iyo sidoo kale firir yar oo lugta ka soo gaaray iyo sidoo kale muraayadaha hoolka ah oo wajiga waxyeello ay ka soo gaartay waxaana uu Alla ugu mahad celiyay intaas hadii uu Alla ugu simay waxyeelladii iyo qaraxii halkaasi ka dhacay asxaabtii kalena waxa uu sheegay in uu caafimaad u bariyo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ku sugnaa goobta arbacadii qarax uu ka dhacay weerarkan oo mas'uuliyadiisa al-shabaab ay sheegteen ayaa ku soo aaday xilli ay shir uu ka socday goobtaas isla markaana ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaana halkaas ku dhintay gudoomiyaal degmo agaasimayaal ka tirsan gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale markaana aan eegno wararka dhuusamareeb naga soo gaaraya wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ahlu sunna ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta garoonka Ugaasnuur ee magaaladaasi dhuusamareeb ciidankaasi ayaa meesha ka saaray ciidamo isku dhafa oo dhawaan la geeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo isugu jira booliis iyo military ka kala socday ciidanka ahlusunna iyo kuwa dawladda Soomaaliya wararka qaar waxay sheegayeen in maamulka ahlusunna ay diideen in ciidamo hubeysan oo ka socda dawladda dhexe ee Soomaaliya la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug taas beddelkeedana amniga magaalada ay ku sugi doonaan ciidankii dhawaan la qarameeyay sida hadalka u dhigay hogaamiyaha ahlusunna macallin Maxamuud waxa uu diiday in ciidamo laga qaado magaalada Muqdisho isla markaana la geeyo magaalada Dhuusamareeb waxaana jira khilaaf ka dhex taagan ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxda ahlusunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa socda dadaal lagu doonayo in ciidamada garoonka haysta laga saaro si dib loogu soo celiyo dhaqdhaqaaqii maalinlaha ah ee ka socda halkaasi wixii waxyaabahaasi ka soo kordha wararka iyaga dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa insha Allah markana Dawxa wararkii ugu dambeeyay ee laga helay magaalada Dawxa ee dalka Qatar ayaa sheegay in wali xaalad degdeg ah uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso kaas oo dhaawaciisa maalin ka hor la geeyay halkaasi dhaawacyadan oo gaaray ilaa 12 ruux ayaa la dhigay Hamad General Hospital oo isbitaalka ugu weyn ee leedahay dawladda Qatar dhaqaatiirta ayaa sheegay inuu Yariiso wali uu ku jiro xaalad degdeg ah isla markaana ay la tacaalayaan ilaa hadda sidii uu ugu soo laaban lahaa xaalad degan dhaawacyada ayaa laba qayb loo kala qaybiyay qaybta dhaawacyada culus oo ku jiro gudoomiyaha Yariiso ayaa la dhigay qaybta sare ee dhismaha isbitaalka Hamad halka qaybta kalena la dhigay qaybta hoose ee isbitaalka ehelada dhaawacyada ayaa la dajiyay hotel ku dhow isbitaalka si ay xaaladooda ula socdaan waxaana safaaradda Soomaaliya magaalada Dawxa ay qaabilaysay howlaha isku xirka ehelada iyo bukaanada dhaawacyadan ayaa waxay yimaadeen kadib markii qof la sheegay inay dumar ahayd ee isku qarxisay bartamaha shir uu uga socday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka inkastoo al-shabaab ay sheegteen in qaraxaasi uu ahaa mid meesha lagu diyaariyay dhanka kale shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasaxa kadib weerarkii arbacadii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Muqdisho afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheer oo shir jiraad ku qabtay xarunta gobolka ayaa sheegay in shaqaalaha gobolka ay galeen fasax 3 maalmood waxa uu ka tacsiiday dadkii ku dhintay weerarkii arbacadii ka dhacay xarunta dawladda hoose halkaas uu qarax uu ka dhacay iyadoo uu ka socday kulan looga hadlayay amniga caasimada afhayeenka Soomaalisan hadal qaadin xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho oo ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhaawacmay isla markaana loo qaaday dalka Qatar. Dhinaca kale Saalax Dheer ayaa waxa uu sheegay in guddigii loo saaray in weerarkaasi baarista ay ku sameeyaan wili ay wadaan hawsha baarista isla markaana natiijada ay soo saaraan ay tahay mid laga wada dhowr sugayo. markana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo xalay hadal u jeedinaya qoraayaal lagu martiqaaday bandhiga buugaagta Garowe ayaa si kooban u fasiray fariinta uu diray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xarunta dawladda hoose ee magaalada Xamar ay tahay meel si weyn amnigeeda loo sugo isla markaana qaraxa ka dhacay halkaas ay tusaale u tahay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajaxumo cusub. xarunta waxa la ii sheegay in amnigeedu aad u adkaa oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo gali kara ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isagoo uu ku sheegay inay tahay nooc xor leh oo dadka rajaxumo ku abuuraysa balse madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in qaraxaasi wax laga baran doono. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in haddii dhibaatadaasi ay dhacday loo baahan yahay in cashir laga barto isla markaana wax kasta oo dhacaba ay yihiin kuwa cashir laga barto loona baahan yahay in gabi ahaantoodba laga feejignaado. waxaana uu caafimaad u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay isagoo ummadda Soomaaliyeedna u rajeeyay inay ka feejignaan doonaan weerar noocaas oo kale ah oo ka dhaca gudaha dalka markana Somaliland. wararka naga soo gaaraya degmada Ceeregaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo deegaan ka tirsan degmadaasi uu ku dhexmaray ciidamada jabhadu hogaamiye Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaankaasi. wararka ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii jabhada Caare ay ka soo baxeen buurtii hore ee saldhigga uga sameysteen ay ku taalay degmada Ceeregaabo deegaan hoostaga isla markaana weerar ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. ciidanka Somaliland ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa iyaguna markiiba iska caabin kala hortagay ciidamada hogaaminaya Korneel Caare midaasi oo sababtay iskoorimaad culus. dagaalka ayaa imaanaya kadib markii jabhada uu hogaamiyay Korneel Caare ee shalay ay sameysteen aag badalasho iyadoo ay u guurtay buurtii ee saldhigga hore ay uga dhigtay isla markaana ay u guureen marin muhiim ah oo ku yaala deegaanka Tabca oo ka tirsan gobolka Sanaag. ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi inkastoo wili ay soo baxayaan tirooyin iskhilaafsan oo ku aadan ciidamada labada dhinac in waxyeello ay ka soo gaartay dagaalka halkaasi ka dhacay. waxa dhacay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaaray ciidan uu watay ninkii loo oran jiray Caare oo halka ku soo dhawaaday goob leedayn wadada laga galo karinka ciidanku nasiib wanaag iyadoo aan waxba ku dhiman laba gaaraan ninkii laga soo qabtay isagii iyo saddex gaarna waxay u yaaceen buurta gudaheeda si nabadgelyo odayaashii looga daba diray mar walba xagga nabadgelyada ka maraynaa qofna inagama go'o hawshaas si wanaagsan u socotaa waana soo gabagabeysaa insha Allah. wax khasaara labada gaareen ninka laga soo qabtoo faa'iido mooyaan wax khasaaro dhacay inaan dhaawac jiro finiin xabado ku dhacay dhagax ay galgaleen wax dhibaato kale kama dhicin. markaana aan eegna Jubbaland. xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta ugu caansan ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay samaysan doonaan guddi ka madax bannaan kan doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xidig oo wariyaasha kula hadlaya magaalada Kismaayo ayaa shaaciyay in ay wadaan qorshe ay ku samaysanayaan guddi doorasho oo dhexdhexaad ah sidoo hadalka u dhigay. musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga hadda jira ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe aysan ka shaqaynin sidii dadka ay doonayeen isla markaana aysan ku shaqayn wax cadaalada. sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu ku eedeynayo inay garab u yihiin madaxweynaha gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. waxa kale oo uu sheegay in aysan soo xulin odayaasha saxda ah isla markaana laga soo tagay odayaashii dhaqanka ee lahaa dhismaha Jubbaland. doorashada Jubbaland oo dhacaysa bisha soo socotay Agoosto ayaa weli waxaa ka jira caqabado iyo tabashooyin kala duwan. markaana Saakow. al-shabaab ayaa shalay gelinkii dambe dil toogasho ku fulisay nin ay sheegeen inuu ahaa sixiroole. toogashada ayaa ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. fagaaraha ayaa lagu toogtay ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Macallin Cabdullaahi waxaana uu ku sugnaa goobtaasi boqolaal dadweyne ay xubno ka tirsan al-shabaab. sidoo kale al-shabaab ayaa ninkaasi ku eedeeyay inuu laba jeer kufsaday gabar uu isaga uu dhalay sida ay baahiyeen barahooda internetkana ay ku sheegeen. Ibraahim Macallin Cabdullaahi oo 52 sano jir ah wax maxkamadda hoos tagta al-shabaab ay sheegtay inuu qirta dhammaan eedeymahaas inkastoo cadeymo aan la soo bandhigin. muddooyinkii dambe al-shabaab waxay kordhiyeen falalka toogashada ah waxaana dhawaan gobolada Jubbooyinka ay ku toogteen dad badan oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin ay yihiin. markana Muqdisho. waxaa lagu wadaa in maalinta baritaan magaalada Muqdisho ay gaaraan saraakiil komandoos oo tababar culus ku qaatay gudaha dalka Uganda. Saraakiisha oo gaaraysay ilaa 95 ruux oo u badan dhalinyaro ayaa hal sano iyo bar tababar uu uga socday xerada Kambapa oo ku taala magaalada Mupende ee dalkaasi. qabanqaabada munaasabada ay ku qalan jibiyeen saraakiishan ayaa ka socota xerada Kambapa oo ah xero aad u weyn oo laga soo saaro saraakiisha ciidanka Uganda. la taliyaha madaxweynaha ee xagga ciidanka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Masar Indha Qarshe ayaa ka qayb galay xafladdaasi. gelinka dambe ee biri oo axada ayaa saraakiishan waxa ay soo gaari doonaan magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. sidoo kale waxay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyaga oo ka howlgali doona deegaano kala duwan. Uganda waxay ka mid tahay dalalka sida aadka uga qayb qaata tababarida ciidamada xoogga dalka, waxaana sidoo kale ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. dhinaca kalena kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ku xigeenka duqa dhanka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Cumar Mahadale ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya xaaladda degdegga ah si loo dardargeliyo adeegyada ay dowladda hoose ee xamar ay u hayso shacabka caasimadda isla markaana looga warqabo dadka waxyeelada ay ka soo gaarto mashaqooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho. guddigaasi ilaa 10 xubnood ka kooban ayaa waxaa ka mid ah Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaale, محمد أحمد عنتوبو، دكتور هودن عبد الله علي، جواهر محمود جامع، عبد الله محمد عبد الله سني، صالح حسن عمر، سين محمود جمعالي، موسى قيسي جمعالي، عبد الرحمن حاجي عبد الله، يسدوك عمر حسين محمد، وعنا كصحيحنا والقداسي، كسمها قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو، ننكال لقو مقعابوه إبراهيم عمر محد الله. ugu dambeyntiina guddiga ku meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa maanta doortay gudoomiyaha guddigaasi. gudoomiyaha guddiga ayaa loo doortay xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. gudoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy, halka xogayaha loo doortay xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in guddigaasi ay yihiin kuwa lagu soo doortay cod qarsoodi ah isla markaana loogu talagalay in ay shaqooyinka loo eegmada ay dardargeliyaan. waxa uu sheegay in guddigaasi ay muhiim u yihiin dalka isla markaana ay haystaan waqti kooban si ay u soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya. wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen xilligan halkan waa naga inta warkan warka xiganta ku kulmi doona waxa idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.